السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انت وناكسن دوض يا الميل كسو دوني نغرا سعوتان وقلب نمو خميسة بيشة جولاي نوات دوا سنة دربة كوني يلبي يلبا تنكا قدو بدأت برامج كأنو كوم أغلي دون تان نوحا كميدا ريدر دراها دل كيتوبيا ريكترابي أحمد ومان تهورتكي بارلمان كودن كاس يتوبيا استمر كان هالكا سؤالا دق لقوة يدي يساقو سي عرى له وجوابي قد هم با سؤاليه لو يدي مدحينها سومالان مسبيحي عبدي او مانتا سيداي محابيستي او قبضنا الى يشان بقل او محبوس ايو كسيداي حبسيادا سومالي لان هدبا محبيسا سي ايو سيداي كليهين ايان ايجي دونا ريدر دراها دلكا انجريسكا بوريس جونسون وحاويسكا عسلي قدهان با حيلكي او هاي ودنكا سي انجريسكا وحيا بيه سوابايين ويسعسلو بوريس جونسون ايان ايجي دونا قدوبة داسي قدوبة كالوفا فاسن اياد برامجكو مغلي دونتان صاحبي سو anku bilowne raydar daraha dalka Itoobiya Raktar Abiy Axmed ayaa maanta hortagay baarlamaanka waddankaasi Itoobiya halkaasina waxaa lagu weydiiyay su'aalo aad u adag isagoo si cara leh uga jawaabay su'aalihii la weydiiyay waxana ka mid ah su'aalaha la weydiiyay raydar daraha Abiy Axmed in uu wada hadal la furay guud ahaan jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya oo aan ahayn kooxda TPLF oo kaliya raydar daraha Abiy Axmed ayaa sheegay in guud ahaan ba uu diyaar u yahay cid walba oo wada hadal oo gol iyo waliba in colaadada dalkaasi Itoobiya ka taagan lagu dhameeyo miiska wada xaajoodka waxa uu sheegay raydar daraha Abiy Axmed inuu cid walba u bandhigay in ay soo xarooto oo ay guud ahaan ba ogolaato wada hadalka waxa la isku hayana in lagu wada hadlo balse waxa uu sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah jabhadahaasi ka dagaalamaya dalka Itoobiya ay diideen inay miiska wada xaajoodka imaadaan kuwana ilaa iyo hadda lagu kari la'yahay in ay qaataan nabadda oo ay guud ahaanba ka doorbidayaan inay dagaalamaan waxa uu la jeeday hadalladaasi sida dadka qaar ay sheegayaan kooxda TPLF iyo weliba jabhada Ola oo xilligan ka dagaalamaysa meelo ka mid ah deegaankaasi oromada islamarkaana sheegtay in uuna Abiy Axmed wada hadal daacad ka ah aanay jirin balse raydar daraha Abiy Axmed ayaa mar walba ku soo celceliya in dhankiisa iyo waliba dowladdiisaba ay diyaar u tahay inay cid walba la hadasho waxaa jiray dhexdhexaadimo laga dhexwaday baryahanba kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya islamarkaana rajo fiican laga muujinayay oo la doonayay labadaasi dhinac ay isugu yimaadaan iyadoo weli aan guud ahaanba miiska wada xaajoodka si rasmi ah loo wada iman balse dad fara badan oo arrimahaasi ka hadlay ama xoogaa ka haya ayaa sheegaya in kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ay gaadheen heshiisyo hordhaca balse ilaa iyo hadda weli aan si rasmi ah la isku soo horfadhiisanin iyadoo kooxda TPLF ay shaki fara badan ka qabto dhanka dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya islamarkaana ay doonayso in ciid rasmi ah oo labada dhinacba dhexwa ay dhexdhexaadiso midowga afrika ayaa ku dhex jiray labada dhinac waxaana ergay gaar ah oo ay u magacaabeen wadahadalada dalkaasi Itoobiya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo uu isku dayay inuu labadaasi dhinac dhexdhexaadiyo balse xilligan kooxda TPLF ayaa hadallo kasoo yeedhay waxa ay guud ahaanba ay shaki ka muujiyeen dhexdhexaadnimada midowga afrika iyagoo sheegay inay dhinac la jiraan balse waxa ay midowga afrika sheegeen inay doonayaan in lasoo gabagabeeyo colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya kooxda TPLF waxay dalbatay in magaalada Nairobi caasimada Kenya lagu qabto wadahadalada dhex maraya TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya balse ma jirto weli warar dheeraad ah oo ka soo kordhay halkaasi waxa kale oo wasaaradda dalka Itoobiya su'aalihii la weydiiyay maanta ka mid ah in guud ahaanba ay waddanka meelo ka mid ah ka dhacayaan xasuuqyo waaweyn isla markaana dowladda Itoobiya qaar ka mid ah lagu eedeeyay inay geysatay waxaana wasaaruhu sheegay in aanay taasi waxba ka jirin ee kooxaha dowladda ka soo horjeeda oo uu ku sheegay kooxda Ola ay geysteen dhibaatooyinkaasi xasuuqa iyo weliba barakicinta isugu jira weli ay ku sii socdaan islamarkaana ay dhibaato fara badan kala kulmi doonaan haddii ay joojin waayaan dhibaatooyinka ay ku wadaan dalkaasi Itoobiya iyo weliba dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan deegaanada oromada iyo axmaarada dhinaca kale waxaa la weydiiyey wasaaradda dalka Itoobiya su'aal u dhignayd inuu joogay xafiiska muddo dheer islamarkaana ilaa iyo hadda aanay wax rasmi ah uga suurtagashay dowladdiisa aanay jirin waddanku uu colaado ku jiro dhaqaalihii dalkana uu aad u hooseeyo waxaa wasaaradda Abiy Axmed uu sheegay inuu 5 sano uu waddanka joogay wax ka badan balse ay guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan uu la daala dhacay islamarkaana uu la kowsaday oo weli dalkaasi Itoobiya ay ka jiraan waxaana uu sheegay in soo afjarista colaadaasi ay waqti qaadatay oo aan looba waqtiba loo helin guud ahaanba in dalkaasi dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa kale ee kaabayaasha ah laga shaqeeyo balse uu sheegay in dowladdiisu ay dadaalayso
هاتنا نيغنو سومالان مدحينها سومالان مصبيحي عبدي اياه عفيس مدحوين وحا وفديي كدواد الشام بقول ايو افرتاني اللح محبوس وكحلنا حبسيدا كلا دوان سومالان مدحينها سومالان اياه قدهان بوحا وشيغي ان او عفيس كاسي وفديني محابيس تاسي كلا دوان كحلنا حبسيدا سومالان مركان أركي قرال كاتاليس كجودة عيدا كاسلوبتا سمد ديدو أي هيد كنا تاريخ سنيد لحدا بيشة تضباد لابد كون يلبي لواتنكا وجديد سنة تاي سو قدمين ليس كمحابيس تعافيس كجل يسنة كان لابد كون يلبي لواتنكا مركان أركي قرال كحافيس كحراليها جودة قرنكا كنا تاريخ سنة لحدا بيشة تضباد وجديد سنة تاي سو جديد تعافيس جود وحان قوان صديه إن لغب الله بطاريخ دمانتا أن عافي سقود وفيدي محابيس تدن بيادة فضود كو حكومن يحبسي دا دالك كو حرن مناسبة دا عيدو لادحا أويد ترودو دون ايدان تهي شامب قول إيا اللحيا فرطان محبوس عافي سكاني سامين كمالها حقودا مدنيقا أه إيا هراد كعقابة دا كدالان إيا دن بيادة أي كو حكومن وحا عافيس كان فرين ايا حافيس كحير لاليها قود يا قرنكا يدا اولا راعيو ليس كمحابيس تا اي هل كان كل فاقد لحينها سومال لان ايا قودهان با عافيس كاسي اوفي دي محابيس تا سيكال دون بلسة وحا ولي حابسي دا سومال لان كجرا وريال ايا ولي با داد فرب بادن او سيابا كلا دوان وغو حران هل كاسي قار سياسة دو حران ايا ولي با قار كم ايدا ورياشي كهو القل ايا مغالا دا هر قيسا ايا ولي با مغالو ينكا سومال لان او هل كاسي سيابا كلا دوان وغو حران ولو قار فرب بادن وكم ايدا لسو داي بلسة ورياشي ولي كو حران كاسي وحاكم إذا عبد الملك موسو علدون او هل كاسي كو حيران إسلام أركانا يحكم كوري دي متكم إذا محكمة دها سومالي لان ولو محكمة دا قبل كمرو دي جيح أي قودهان بشيكتين أي واحد دن بيها كوي دي وريها سي بلسي حيرا لين تقود إيه سومالي لان أي قودهان بقر رحفان كغالاتي مركي دمان على شيكي إن دن بيها لغوها لي او لغو حكومي مدلة بسانا آه إنو حبسيغا كو سيجرو وحاسي سعودي وان وان يوليبا دلال لدوني إن لغو سودا يوريها او هل كاسي كو حيران بلسة سيدا أن حكو تكوهل نيقود هامبا حكومة دا سومالي لان يكوغا عن سي ديني عافيس أوفيديس وعبد مالك موسو عدون يدو عافيس هوري الوفيدي إسلام أركانا أي تهي مركي سدحاد حبسي دا سومالي لان لغو دا حركو عبد مالك موسو عدون إسلام أركانا و دنبي كردان حكومة دا سومالي لان واسدي هذا الكو دكتاي و كقالو سومالي لان هاتنا نيغنو ريدرو دارها دالك انجريس كه بوريس جونسون ايا شاعيه انو كدقي جاقاده اما حيل كر ريدرو دارنو بوريس جونسون ايا هو حمالميهي وقود دنبيبه وعدادس وكلاكل ميه حبناها حزبيجي ساه كونزرفاتيفكا وحو امهد عيليه دادوينها انجريس كه او شاقين ايكو امينين جاقاد او هير كيد او سرعيو اسلامر كانا او سو شاقيه سيد دا عاد نموه اساقو هادالكا سيوة تاه مركيو كودا واقايس عسلادا بوريس جونسون ايا كونو احنو حصدي انو سيها ان دونو جاقاد ريدرو دارنو انتا ميدكالي لغا دوراني رزاره بوريس جونسون ايا بريهان بوحا او وجهيي دباتوين دانكا gudahan ba kaga imanayay xisbigiisa oo lagu eedeynayay inuu dhaqaalihii dalkaasi uu hoos u dhigay isla markaana uu gudahan ba ka jawaabi waayay su'aalaha adag oo lagu weydiiyay baarlamaanka Boris Johnson ayaa noqday ra'iisaraha dalkaasi Ingiriiska bishii Luulyo sanadii 2019kii kadib markii uu ku guuleystay tartan hoggaamineed aad u adag wuxuu guul taariikhi ah ka soo hoyay doorashadii guud ee dalkaasi shan bil kadib xilligaasi la doortay wuxuu ku guuleystay doorashada isagoo ballan qaaday ka bixista Ingiriiska ee midowga Yurub laakiin dowladdiisu waxay la kulantay dhacdooyin dhaliyay muranno isdaba joog ah bilihii la soo dhaafay ugu yaraan baaritaanno booliisku ay ku sameeyeen xisbiyada Downing Street inta lagu jiray xiritaanka gudahana waxa ay u muuqatay in xilligan uu si rasmi ah u baniyay jagada waddankaas Ingiriiska ugu muhiimsan ee reer dowladnimo akhirta sharaf leh hawada naga soo coota oo tan iyo kulanti dambe nudgeliyo.